soo dhawow aynu barano tilmaamaha akhriska si aan adiga iyo ilmahaaguba uga caawino safarkaaga akhrinta guriga. Waxaan ku dhaqmi doonaa weydiinta su'aalaha iyo ka hadalka buugaagta. Waxaa jira noocyo badan oo kala duwan oo dhir ah. Taasi waxay u egtahay buug xiiso leh. Maxaad u malaynaysaa inaad ka baran karto buugan? Waxaan baran karaa oo ku saabsan dhirta. Nooca ugu horreeya ee su'aalaha aan weydiin karno waa su'aalo aan ku faraxsanahay buugga. Buugaagta xiisaha sare leh waxay kaa caawin karaan dhiirigelinta ilmahaaga inuu sii wado akhriska haddii uu adkaado. Waxaad weydiin kartaa su'aalo sida: maxaad u malaynaysaa in buuggan uu noqon doono? Maxaa buugga ka dhigaya inaad u malaynayso in? Yaad u malaynaysaa inuu noqon doono dabeecadda ugu weyn ee buuggan? Waa maxay hal shay oo dhici kara buuggan? Maxaad taas ugu malaynaysaa? Aan aragno sida tani u shaqayn karto. Waxaan akhrin doonaa dhowr bog oo markaan eray u imid waxaan u malaynayaa inaan ka hadalno waan hakin doonaa. Dhirtu waxay sameeyaan cuntadooda iyaga oo isticmaalaya biyo iyo iftiinka qoraxda. Aynu si dhow u eegno ereygan. Waxay leedahay qaar ka mid ah xarfaha iyo dhawaaqyada aan ku tababaranaynay. Maxaad ku aragtaa ereygan? Waxaan arkaa gaaban in dhirta ereyga shaqo weyn oo xusuusta. Akhristayaasha bilowga ah waxay la kulmi doonaan erayo badan oo cusub. Waxaan ku caawin karnaa iyaga oo xasuusinaya inay eegaan xarfaha iyo dhawaaqyada si loo ogaado. Waxaad weydiin kartaa su'aalo sida: ereygan wuxuu leeyahay qaar ka mid ah xarfaha iyo dhawaaqa aan ka shaqaynaynay. Maxaad ku aragtaa ereygan? Waxaan ogaaday ereyga. Maxaad iiga sheegi kartaa ereygan? Maxaad u malaynaysaa in ereygan macnaheedu noqon karo? Waan jeclaa sheekadan. Taasi waa wax weyn. Muxuu ahaa buugga oo ku saabsan iyo sidee baad ku ogaan? Waxay ku saabsanayd dhirta. Fiiri waxay ku leedahay halkan. Waxaan akhrinaynaa si aan u fahamno waxa aan akhrino. Si aad ugu taageerto ilmahaaga samaynta tan, waad awoodda hakad inta aad wax akhrinaysid oo aad ka hadasho wixii dhacay ilaa hadda. Waxaad weydiin kartaa su'aalo sida: muxuu ahaa buuggan oo dhan oo ku saabsan? Maxaad sidaas u tiraahdaa? I tus buugga. Haddii aad ku jiri lahayd sheekadan, maxaad samayn lahayd? Sababta? Maxaad ka baratay buuggan? Xagee ku baratay taas? Shaqo weyn oo lagu ogaanayo ereygaas. Hadda oo aad ogtahay ereyada oo dhan, aan isku dayno inaad dib u akhriso jumlada. Dhirtu waxay sameeyaan cuntadooda iyaga oo isticmaalaya biyo iyo iftiinka qoraxda. Waxaan rabnaa akhristayaasha inay horumariyaan akhriska ama awoodda wax lagu akhriyo si ay u dhawaaqaan sida ay u hadlayaan. Akhristayaasha bilowga ah badanaa waxay u baahan yihiin qof si uu u tuso sida ay tani u egtahay, maadaama ay ku celcelinayaan akhrinta sida sheeko yaqaan. Waxaad weydiin kartaa su'aalo sida: hadda oo aad ogtahay ereyada, ma dib u akhrin kartaa taas si aad uga dhigto mid siman? Miyaad dib u akhrin kartaa taas si aad ugu dhawaaqdo sida hadalka oo kale? Dhegayso sida aan dib u akhriyo qaybtan. Maxaad maqashaa? Akhrisku wuxuu noo ogolaanayaa inaan barano oo aan korno. Xitaa haddii ay adkaato, waxaan sii wadnaa inaan gaarno himilooyinkeena. Xusuusnow, macalinkaaga Springboard waa halkan. Ka hubi macalinkaaga oo u sheeg sida qoyskaagu u isticmaali karo tilmaamahan akhriska.